qaar kamida odayaasha wax garadkiyo qoyskii allaha u naxariistay maxamed gaas ismaaciil oo kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada london ee waddanka britain ayaa guddoomiyaha shirkadda dahabshiil ugu baaqay in dhulkii marxuum maxamed gaas uu ku lahaan jiray magaalada berbera ay ku wareejiyaan ubadkii uu ka geeriyooday marxuumkaasi waxayna odayaashani sheegeen inaanay ilaa hadda aqoonsanayn sababta dhulkoodii dahabshiil ula wareegay islamarkaasina dhismo uu leeyahay uga dhistay iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa haddaanu nahay bah reer maxamed gaas waxa aanu garyigal ka nahay shirkadda dahabshiil oo dhul aanu ku leenahay magaalada berbera dhisme ka dhisatay dhulkaasi waa dhul dhaxal ah waa dhul annagoon ogeyn shirkadaasi ay gadatay cid ay ka gadatay iyo wax ka gadatayna annagu garan mayno si kasta ahaatee odayaashii reerkaa fadhiya ee ka soo jeeday deegaanka reer jago weyn oo ay leeyihiin ba yahay maxamed saciid maxamed saciid xaaraan ilaahay baa ka kor yeelay maxamed saciidba waxaanu ku leenahay wuxuun ilaahay baa kaa kor yeelay iyo xaaraan dhulkaa kuu dhisan waxaa le reerkaa naga midkaa oo reer maxamed gaas la yidhaahdo oo curadkiisii kan in bixdaga fadhiya yahay kii kalena kaa yahay reer ballaadhan ah waxaanu leenahay dhulkaa annagaa leh reerka aanu sheegnay baa leh si aanu u lahaynna wa u doonna xoolaha agoontuna way ka duwan yihiin xoolaha kaleeto waxaanu la hadlaynaa maxamed saciid ducaale waxaanu leenahay hawsha iyada ah oo marar horena laga hadlay haddana aanu ka hadlayno oo inaad hoos ugu daadegto oo aada ugu fiirsato oo caruurta agoonta xaqoodii aada u baadi doonto waanu ku faraynaa waxaan ahay nin ku dhashay ama ku koray berbera oo baanka berberana mas-uulan ka ahaa ilaa ingiriiskii intuu joogay xataa baanka berbera ee greenlands bank la oran jiray xaafaddii ku jireen iyo dhulkay lahaayeenna waa la wada yiqiinay dhulkaa ay dhul ahaan u lahaayeen ee u dhexeeyay sariibadda iyo dukaankii ninka carbeed ee sayid quduuc la odhan jiray uu lahaa ee sariibadda ka sheeyey dad dhul macruufa buu ahaayoo la wada yaqaan marka waxaanu ka codsanaynaa maxamed saciid ducaale waa nin muxuu ahaa yacni mas-uula waa nin soomaaliya sidaa loo sheegay waa nin baan ku kalsoonnahay inanu agoon xaqeed muxuu ahaa yacni marnaba maaragtay aanay soo gelaynin xoolihiisa ilaahay ma badin waxaanu codsanaynaa muxuu ahaa yacni in arrintaas hoos loogu dego oo la eego waraadkeedii annana aanu keenno ducaalena nin wax agoon qaata ilaahay waa ka kor yeelay sidaa darteed waxaan jecelnahay arrintaas inaad xoog saaraan in maxaanku idhaahda wax laga qabto agoontaasna waxyadii say ugu soo noqon lahaayeen maxaanku idhaahda aada xoog saartaan isla markaana aada nagu qancisaan sida maaragtay xaaladdu u dhacday iyo sida idinku soo gashay hantidaasi reer berbera ayaanu ahayn waa ku wada dhalanay waan ku barbaaray deriskii nin ala ahaa oo maxamed cumar la yidhaah oo sidaa odaygu xasan idiin sheegay axmed faarax ah ayaa gurigii si sifo sharci darro ah uga iibiyey maxamed saciid ducaale marka haba yaraatee afkayga maaha mana lihin maxamed saciid ducaale qalad buu sameeyey laakiin marti bacdama uu hantidii maanta isagu intifaacsanayo waxaanu marti uga nahay oo bal dee sidii arrintan wax looga qaban lahaa falowgeed ay qabtaan arrintan maanta laaminaynaana waa intaa guryahaasi ay ku yaalaan waxaa iskale ilmaha agoonta ah oo adeerkay maxamed gaas uu dhalay oo laga yaqaano magaalada berbera siday waxaynu leenahay ninka maanta dhulkaasi iibsaday oo idinka iibiyey wuu og yahay dhulkani inuu ay leeyihiin reer maxamed gaas ayna ku talagalaan sida xaqa ilmaha agoonta ay iskaga saari lahaayeen dhulkooda dacwad uga nahay ama ergo uga nahay dahabshiil inuu arrinkaa wax ka qabto
oo xoolahaas de waa maal yatiim in agoontii lahayd xaq u lahayd gacantooda lagu soo celiyo. Mahabshiil uu mas-uul ka yahay Maxamed Saciid Ducaale, waxa aan idin oran lahaa arrintaa hoosa loo eego xoolaha agoonta ee la dhisteyna, waxaan oranayaa inaad maaragtay dib loogu soo celiso. Inaan muxuu ahaay tahabshiil la socodsiiyo hawsha waxaa waddanka jooga oo idiin yimi in aanu walaalanahay oo magaciisa lahay Cabdiqani Maxamed Gaas. Ninkaas ayaa naga mas-uul ah. Haddaanu nahay ilmo Maxamed Gaas inteeda qurbaha joogta iyo inteeda gudaha joogta, ninka aad la xiriiraysaan hawsha ulari gacanta ku hayaan isaga weeye. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.